ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya oo howlgallo kala duwan ka waday gudaha gobolkan ayaa wacyi ku guuleysteen inay tiro rag ay ku sheegeen in ay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab iyo haween ay ka soo qabqabteen qaybo badan oo ka tirsan gobolkani Waqooyiga Bari. Madaxa gobolkani Waqooyiga Bari dhanka amniga iyo isku dubaridka dhanka dowladda dhexe Abaasadur Maxamuud Saalax oo shir jaraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa maanta waxa uu soo bandhigay hub iyo risaas uu sheegay inay ka soo qabteen gudaha magaalada tani Garissa howlgal ay ku qaadeen. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaan ilaa iyo sabti, ilaa iyo axaddi, ilaa iyo shalay, ilaa iyo darad inaan helnay nimaankii ahaa Al-Shabaabka dhowr rag ah oo isku jira wiilal dhalinyaro ah aan ku qabannay hub fara badan oo culus oo ka mid ah Banaatiiq iyo hubkan kaloo culus ay dhahaan Gurleedka inay ku qorxiyaan meelo ka mid ah magaalada Garissa. Laakiin shacabkii baana kaalmeeyey oo khabarka noo keenay waqti fiican. Nimankii waan qabannay, hadda gacantayna ku jiraan, hubkiina waan qabannay. Mr. Saalax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rag kale oo Tanzaniyaan iyo weliba Soomaali isugu jiro ay ka soo qabteen qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolkan oo iminkana ay baaritaano ku sameynayaan. dhammaantoodna waxa uu ku eedeeyey in xiriir dhow ay la lahaayeen xarakada Al-Shabaab, qaarna ay doonayeen in gudaha dalka Soomaaliya ay galaan, halka qaar kalena ay howlgallo ka sameynayeen gobolkani Waqooyiga Bari ee dalka Kenya. tirada hubka waxa weeyaan bisoladaha waxa weeyaan 7, gurneedka waxa weeyaan 7, rasaasta waxa weeyaan 20, maqasiinkana waxa weeyaan 15. Waxaan kaloo aan soo qabannay iyagana 8 nin oo Tanzaniyaan ah oo Shabaab ku biiri rabay Tanzaniya ka yimid ayaa shalay ku qabanay dadab. Wiiga horena waxaan qabanay 2 gabdhood oo guur loo wada ilaa iyo Soomaaliya, mid waxay ahayd Tanzaniyaan, mid waxay ahayd Kenyaan. Marka gabdhihiina iska balfiiriya, gabdhihiina waxay subinaan, maxaa yeelay baryahan waxaa casri noqday guurka Shabaabka. Hubkan oo noqonaya hubkii noociisa ee ugu badnaa ee hal guri oo keliya laga helo, ciidamada ammaanku waxay ku sheegeen in wada shaqeyn dhanka amniga oo ay ka heleen shacabka ku dhaqan gobolkani ay keenayso in lagu guuleysto tixraaca dadka dalka soo gelayo ee dhibaatooyinka ka geysanaya, waxayna dowladdu garatay in iminka ay tahay xilliga ugu habboon ee shacabka lala shaqeyn lahaa. Niman kale oo iyaga ka mid ahna waan raadinhayna insha allah waxaan filaynaa inaan qabanno maanta ilaa iyo beri doono meelahaas. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha iyo wadaniga Kenya kulli, ciidamada amniga oo aniga ila shaqeeya inay shaqo fiican ay hayaan. Waxaan ka codsanayaa dad shacabka Northeastern Province degan inay waxa loo akhbaar ah ay hayaan siiyaan, maxaa yeelay amnigoodu u roon yahay sifo aan wadankeenan ku soo celinno amniga hore oo lagu garan jiray Garissa iyo Mandera iyo Wajeer. Maamulka gobolkan oo dhiiranaan ay ka muuqato dhammaan saraakiisha ugu sarsareysa laga dhigay Soomaali afka Soomaaliga ku hadlo, inta badanna taleefanno afka Soomaaliga lagu soo diray usoo dhacaan, ayaa waxay u noqonaysaa mid ay ku guuleystaan in xogta dhabta shacabka gudihiisa ay helaan. howlgallada ciidamada ammaanka gobolkani ay ka wadaan ayaa sidoo kale Mudane Saalax waxa uu ku sheegay looga baahan yahay shacabka gobolkani, gaar ahaan Soomaalida guryaha iska leh, in ay ka fiirsadaan cidda ay ka kireynayaan guryahooda. hubka waxaan ku qabannay magaalada Garissa, qaas ahaan Garissa yar ayaan kusoo qabannay. Waxaan dadka u fari rabaa dadka guryaha idan kireysanay waa inaad si fiican u fiirsaan, maxaa yeelay nimankan guryaha kireystay xataa niman reer Garissa ma aha. hadda nimankan itada guryaha aad waxaan suubiyeen dadkii guryaha ka kireyay qatar bay geliyeen magaalada Garissa. Marka waxaan ku codsanayaa dadka, ama dukaan ha ahaado ama guri raseexada ha ahaado, guryaha markaa kireynaysaan qofku inaad ogaataan. raggaasi iyo dumarkaasi laamaha amniga ay ku qirayaan in xiriir dhow ay la lahaayeen xarakada Al-Shabaab, dhacdooyin culusna ka geysan lahaayeen gobolkani, ayaa ilaa iyo iminka maxkamadii aan la soo horjoojin baaritaanana waxay sheegeen inay ku wadaan tan iyo inta baaritaankaasi u dhammaanayana ay xabsiga ku sii haynayaan. dadaallo fara badan ayaa ciidamada ammaanka gobolkani ay sameynayaan, iyadoo marba marka kasii dambeysana ay gacanta lagu soo dhigayo rag hubeysan oo la sheegayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. dhacdadii ugu dambeysay ka dhacday gobolkan oo ahayd midii jaamacadda Garissa University ay ku hoobteen in ka badan 148 arday oo jaamacaddaasi dhiganaysay, ayaa waxay keentay in dadka gobolkan ku dhaqan baraarug dhanka amniga ay galaan. sidoo kalena dowladda ayaad waxaad moodaa in dhaqaale badan ay iminka ku bixinayso la tacaalida sugidda ammaanka, iyadoo sirdoonka gobolkana laga dhigay mid heegan ku jiro. maxamed faarax shire, VOA Garissa.